Ogahayaha arrimaha dibadda Mareykanka Mike Bombio ayaa cambaareeyay falkii lagu dilay 19 ruux intii ay socdeen banaanbaxyo toddobaadkii hore. Ruuxay dalka Ciraaq, Bombio talaabadaasi khadka telefoonka kula hadlay Ra'iisul Wasaaraha Ciraaq Aadil Abdul Mahdi ayaa dhaleeceeyay rabshadihii lagu hayay dadkii banaanbaxyada dhigayay, iyagoo ugu baaqay dawladda Ciraaq inay maxkamad soo taagto kuwa ku xadgudbay xuquuqda aadamaha. Mucaaradyadii ka dhacay Ciraaq ayay shacabka ku dalbadeen in la dhameeyo musuqmaasuq dawladda ka jira iyo in wax laga qabto shaqo la'aan ba'an ee dalkaasi ka jirta. Rabshadii dhashay dibadda baxyada ayaa sababay dhimashada in ka badan 100 ruux iyo dhaawaca dad gaaraya 6,000 oo qof. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Cabdirashiid, Wararka Star TV.